Magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa marka nasiib u yeelatay soo bandhigidda buugga cusub ee Danjire, kaasi uu qoray qoraa ambasador Maxamed Cali Nuur Ameriko. Qoraaga buugga Danjire ayaa buuggiisan ku soo bandhigay dalal badan iyo magaalooyin ku yaala dibadda iyo dalkeenni. Dalka Norway oo magaalooyinka Bergen iyo Oslo buuggan lagu soo bandhigay ayuu qoraagu uga warbixiyey ujeedka soo saarista buuggiisan Danjire, bulshadii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay xafladda soo bandhigidda buuggan cusub ee soo gaaray magaalada Oslo. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay bandhigga buuggan cusub ee lagu qabtay magaalada Oslo ayaa warbaahinta qaranka uga warramay dareenkooda iyo ka qaybgalka buuggan cusub ee uu qoray qoraa sare Maxamed Cali Nuur Amerika. aad iyo aad uu mahadsan yahay Danjirahu buugga uu noo keenay inaan ka faa'iidaysano annaga iyo caruurteennaba inaan ka faa'iidaysano. Waxaana jecelahay in la badiyo buugtan Soomaaliya loo qabay si caruurteenna waxaynu u faa'iidaysano, annagana waa ka faa'iidaysana insha allahu tacaala. Danjirahana aad iyo aad uu mahadsan yahay, waana soo dhoweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa ku mahadsan yahay imaatinka ee warqada oo mataqaanaa buugaagta uu nuusoo sameeyey. Marka ambasador Cali Amerika, welcome ku soo dhowow Norway. bismillahi raxmaan raxiim. ambasadorka waa mahadsan yahay. waxaan leenahay kusoo dhawow Norway, buuggiisana uu ku mahadsan yahay. waxaa maanta nasoo booqday walaalkay Maxamed Cali Ameriko. maanta wuxuu noo keenay buugaag maasha allah. markii hore isaga wuxuu ahaa imbasator, maantana imbasator wixii af soomaali lagu yidhaayaana la baray Danjire. maasha allah, walaalkeena waxaan leenahay soo dhawaaw. marka hore buuggaad noo keentayna waa ku mahadsan tahay. oslo markaanahay, laakiin waa ka xunaha corona jiro, meel weyn inaan u ijaarnay ahayd waa inoo noqon weysay. oslo ayaa maanta u yeeshay nasiibka ku duga gudaha ayaa lagu tegi doonaa, laakiin nasiib waxaa lagu yeelanaa inaan ka qaybgalaha aan noqdo gaariyaan. aad baan u faraxsanahay. waxaa farxad noo ah inaan maaragtay kasoo qayb galno buugga daahfurka Danjire. anig iyo xajiyadeeda marka Danjiraha buwaagta maaratay oo tawraacada aan ka iibsanay waana kusoo dhaweynaynaa wadanka Norway. waana ku faraxsanaa inaan kasoo qayb galay buugga oo micno weyn ku kooban yahay, faa'iidooyin badan inuu leeyahay rajaynayo. waxaana leeyahay hawsha uu hayan ilaah u fududeeyo. ambasador Maxamed Cali Nuur oo qoraaga buugga Danjire ayaa ugu dambeyn kulanka kadib u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay madasha dahafurka buuggiisan cusub ee Danjire. aad aa mahadsantay xasan. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaaladda Soomaaliyeed ee waddanka Norway oo caawa ay tahay maalinta labaad aan buugga kusoo daafureyno magaalada Oslo iyo magaalada Bergen. marka aad iyo aad ba mahadsan yihiin iyo taageerada ay muujiyeen, aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa. xasan Saciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.